جامعه كسمايو كميده جامعه ugu caansan magaalada kismaayo ayaa munaasabad lagu dhireegelinayo bulshada ku nool degmada ku qabatay xarunta jaamacadda taas oo ay ka soo qayb galeen macallimiinta jaamacadda iyo ardayda wax ka barata jaamacadda munaasabada oo ku casuunaa dhireegeliye Cabdi Fataax Axmed Maxamed oo ah qoonyahan dhireegeliye bulshada ayaa dhinacyo badan ka hoga tusaaleeyay faa'iidooyinka iyo horumarka ka dhalan kara hadii la helo bulshada fikirkeedu sareeyo bulsho caafimaad qabta marka bulsho caafimaad qabta faa'iidada waxa ka mid ah waxay suurtagelisaa in shakhsigu la faa'iido bulshadu la faa'iido laakiin inaga haddii saan shaqaynaa ya wax iga galay raggan odayaasha ee wanaagsan ee ummadda wax bara maaragtay yani inta aragtay oo dad wax soo baray wax iga galay ma leh anu haddaan noolaanay ninkii hebel waxba igama gelin marka bulshadaasoo kale laguma soo dhex faa'iidi karo islaamnimadu masaas ayga faraysaa bulshada marka hadday bulsho caafimaad qabto tahay waxay suurtagelisaa in bulshada guud ay wada hormarto intii la awoodo inay caafimaad qabto inay faa'iidaan taasoo day waxaas ay bulshada suurtagelinayso haddaana sidaa loo shaqaynin ma suurtagelayo inaga marka hadda dhibkayna haystaa idin sheegayaa kulligan waxaa rabaa inaan taajir noqono aan caafimaad qabno un gaar qurux badan helo laakiin kama shaqaynayno qofka kale inta aynu helo billaahi calaykum haddaynaan saa u shaqaynin ogaada weligaa waxaad ma helaysid aqoonyahanka ayaa sidoo kale munaasabadda fariin uga diray bulshada qaybaheeda kala duwan inay ka fogaadaan dagarta eexda jeclaysiga iyo isku diridda bulshada dhexdeeda si loo helo bulsho nadiifa waxaa hadda la leeyahay si bulsho caafimaad qabta loo qeexo bulsho caafimaad qabta waxay ilaalisaa keeda daciifka ah gaaladiibaa sidaa le oo buwaartoosaa ku qoraya diinteena intaa madiinaysaa inagu laakiin ma samaynaa walaalayaal ee kismaayo waxaan rabaa magaaladani 10 sano kadib inay noqoto magaalo bulsho caafimaad qabta ee ku noolaan karta hadduu ilaah yiraahdo laakiin haddii ka bilaabataa fikirkeena inaan bedelno marka adoo muslim oo tukaday maanta 5 salaadood uu gaalku yidhaahdo bulsho caafimaad qabta keeda daciifkaabay dar yeeshaa yeela isheley soo ma heshaanays marka waxaan doonaynaa inaan helno bulsho caafimaad qabta it creates opportunities for the strong to flourish o fiirso dhinaca kale kii daciifkaa waa la daryeelayaa kii wax lahaa ilaa wax siiyeyna ee xoogga weynaana inuu sii baraaray u sahashaa bulshada caafimaadka qabta nuur maxamed bulshaawi Jubaland TV Kismaayo.